runti mahad baan u celinay reerto sida sharaf kale u soo baxdeen waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan ahmed ahmed oo hadda chiefnimadan hadda maanta la siinayo waxaan rabaa in la ogaado waxa meeshan ii keenay naftayda idin shee way fiican tahay aniga ilma chief baan asbuug idin mushaarka chiefkan soo cunay muzeega laan xarisa si aabay chief buu soo ahaa markii arrintan ayada meel fog baan noogu yimaaday muddo fara badanna shirar fara badan oo dhacayna ma joogin akhris ayaan ku jiray mastaaskaygii baan la xarbinahayay waa intaasoo moogta mashimuha shiidiyey iyo meeshimuha nadiif laga reebo aniga aan soo istaagay oo hawshayda embinimada kor ay u kacda laga yaabaa cilmi waa loo badan loo baahanay sidaa darteed waan yar maqnaa hadda laakiin active baan waan soo bannaan baxay sanadan waa sano abokaracad waxba yaan isqaldin maxaa idinle sanadani maa sheegaysiin maxaa idinle sanadani waa sano ree abokaracade farca waayo weli wakaa dadka garanaya turcade markii la weli dad baa meelahan ma aragtaaye faaf kalala iyo qabowey aada kuula dega dadkaasoo lama garanaya yay yihiin hadda saasaad u garanaysiin maxaa la isku dhibaya insha allah aada baad u mahadsantihiin waxaan rabaa wiilkaasayti axmed meeshan ilaahay ku dhowro aamiin dhaha meel uu ku wara allaha oga dhigo mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad adag jiifnimo soomalaysiin maaha waxaan rabaa ninkan isaga jiifka dhalay iyo qoyskuu ka imaada ayagana mahad baan u celinaya say usoo bannaanbaxeen ee meeshan usoo buuxiyeen si tolnimo walaaltinimo raashinkan cuno nagu filla maanta waan daragnay iyo xaragadii ma aragtaay sidii nala soo dhaweeyey waxaan marka rabaa inaan yar galo siyaasa nin